Jair Bolsonaro madaxweynaha wadanka Brazil ayaa wiilkiisa u soo bandhigay inuu noqdo safiirka Brazil u fadhiya dalka Mareykanka. Andrés Bolsonaro oo ah 50 jir ayaa hadda ah xildhibaan ka tirsan aqalka Kongreeska ee dalka Brazil, wuxuuna aabihii kala taliya siyaasadda arrimaha dibadda ilaa lagu tilmaamo inuu yahay wasiirka qarsoon ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Brazil. Xilka safiirka Mareykanka ayaa bannaanaa tan iyo bishii Abriil. Madaxweynaha cusub ee dalka Brazil ayaa siyaasadiisu u janjeedhaa dhanka iyo wadamada Mareykanka iyo Israa'iil, taasi oo ah dhaqan ku cusub siyaasadda dalka Brazil. Haddii ay tahay in wiilkiisu safiir noqdo, waa inuu marka hore iska casilaa xilka xildhibaanimo. Dhowr qof oo kale oo qoyskaasi ayaa madaxweynaha u ah la taliyaal, iyagoo sidoo kalena haya xilalka ugu sarreeya dowladdiisa. Waxaa ka mid ah wiilkiisa kale ee Folin oo ah xildhibaan aqalka sare, iyo wiilkiisa kale Carlos oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka magaalada Richmond. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale lagu yaqaanaa inuu xubnaha qoyskiisa uu magacaabo xilal sarsare. Gabadhiisa Ifis ayaa ka mid ah la taliyaashiisa. Xamse Awowo, wararka Star, Hargeysa.